agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbedelka cimilada somaliland mudane maxamed cabdilaahi ducaale ayaa xarunta wasaaraddaasi ee magaalada hargeysa tababar uga furay qaar ka mid a shaqaalaha dowladda hoose ee caasimadda hargeysa tababarkanu socon doona muddo shan maalmood waxauu ku saabsan yahay maamulka iyo iskuxurka deegaanka kaasoo bilow u ah qorshe la doonaya in dowladaha hoose ee dalku ay dowr muhiima ku yeeshaan hmaamulka deegaanka si ay bulshada ugu wacyigeliyaan ilaalintiisa maadaama oo ay iga dhow yihiin dowladda dhexe ugu horeyntii ayaan lee shucayb oo ah xijiriyaha mashruucan oo halkaas ka hadlay ayaa ka warramay ujeedada tobabarkan tababarkan gaar ahaan waxa aynu dul istaagi doonnaa isku xidhka iyo wada shaqaynta hay-adaha dowladda ee ka shaqeeya sektorkan environmentk iyo deegaanka taas waxay muhiimu tahay in la sameeyo siyaasado iyo qorshayaal ku dhisan maxaan dhahda baahiyaha dadka oo ka tarjumaya baahidii si wax looga qabto dhibaatooyinka deegaanena haysta gaar ahaan kan wuxuu taabanayaa envromenta abant ama deegaanka magaalooyinka waaweyn marka waxaa la taaban doona o lagu tababari doonaa shaqaalaha dowlada hoose hargeysa waxyaabaha la xidhiiha we sold we management ama maareynta hashinka waaa kaloo la taaban doonaa sidii

aduu yahay biyo yaraantaas oo soo saartay haday tahay daadadka awoodooda iyo roobki xiliyadii la filayyaa imann xagga deegaanada kale ay caqabado badan soo wajahayaan sida biyiyo qaraar ka noqday iyo xiligii la filayy roobka o isbedl u yim marka caqabadahaasoo dhan waa wey sidii xalkeeda loo heli lahaa amaaula qabsan lahayday wasaaradu wasaarad kudaba joogtaa anu kadowlad hoos aaan anagoo raacna siyaasada maayirka

bin adamka dad muslimiin aynu nahay hadaanad gurigaaga hortiisi nadaafadiisi iyo deegaankiis iyo dhirtiisa aanad ilaalin de maaad egaaamguryhgmgwaakami sidai hore looga dhawaajyy waaa la ado in bulshadeenu aynu adkaysa u yeelano isbedelada dhacaydadad badan baa inagu soo fanaya dadkenu ngu boqolkiiba inta badan